madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea ayaa kulan gaar ah wuxuu la yeeshay dhigiisa dalkaasi siyaasada fawirki waxa uu kala hadlay arrimo xasaasi ah labada madaxweyne ayaa waxa isla soo qaadeen xoojinta xiriirka iskaashiga Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea arrimaha gobolka ka jira iyo gudaha caalamka madaxweynaha Soomaaliya ayaa fawirki sidoo kale uga warbixiyay dadaalka dowladdiisa ee ku aadan dagaalka adag ee kula jirta Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya sidoo kale waxa ay isla soo qaadeen arrimo ku aadan tababarida ciidamada Soomaaliyeed ee dalkaas ku sugan iyo sidii loogu soo xiri lahaa tababarka looguna soo celin lahaa dalka si ay uga qayb qaataan gulufka ka dhanka Al-Shabaab intaas kadib labada madaxweyne ayaa socod waxay ku mareen goobaha dadweynaha ku caweeyaan ee magaalada Asmara ee xarunta waddanka Eritrea hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqashooyin kala duwan ugu bixiyay magaalada Asmara oo dhowr jeer tagay kadib dib u doorashadii 19kii May ee sanadkii 2022kii waxaa kale oo hore u booqday xariiha ciidamada Soomaaliya lagu tababarayo isagoo qiimeynayay xaaladooda iyo tababarka uga socda halkaasi Eritrea waxaa ku sugan oo tababar ku qaadanaya qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida waana mid ka mid ah wadamada Soomaaliya ka gacan siiya tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Abka Dahab Balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.